waswaxni ma jimcaa taariikhduna ay ku beegan tahay 18 bisha Febraayo sanadda 2022 ku soo dhawaada warka swaxnimo ee shabakada Sirta Media. Sida caadada ah shabakada Sirta Media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sira uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seeraar Xade. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran, xog wareysiyo laga qaaday dhallinyaro ka mid ah ciidamada kala duwan ee ku shaqeeya amarada keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog wareysiga ayaa caddaynaya in ciidamadu ay amar ku qabaan inaysan isxaan u samaynaynin cid walba oo amarkooda fulin weysa, inaan wax dilnaana dembi ma ahan siday ay wareysiga ku bixiyeen askartaasi. Kadibna qoraa Seeraar Xade ayaa waxa warbixintiisa ku leeyahay: waxaan maanta qormadeeda ku soo qaadanayaa xog ururin ay qalinku u qaateen waqtigoodina ay geliyeen mas-uuliyiin Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dhibaatada baaxadda leh ay dhex maquuranayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Xog wareysigeena waxaan ku bilaabaynaa sida tan soo socota: 5 sano ee lagu soo barbaarinayay ciidamadii lasoo tababaray akhlaaq xumo iyo amar diido ay ku soo dhaqmayeen ciidamada kala duwan oo ay ka kooban yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxay caddeyn buuxda ugu tahay sida ugu dhiiraday islamarkaana ugu guuleystay keligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu burburiyo sumcaddii ay lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. 5 sano ee dalka uu soo xukumay dhagar qaba ina Farmaajo waxaa laga dheehan karaa habdhaqankooda aadka u fooshuxun, ciidamada u badan dhallinyarada aan waxba kala soconin, waajibaadka ka saarin ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo u hoggaansanaanta sharciga, islamarkaana maskaxdooda lagu soo shubay in cadowgooda uu yahay shacabka Soomaaliyeed amarkoodana ay fuliyaan madaxda kale ah keligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yasiin Xaaji Daahir. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga dhigay cadowgooda koowaad oo ay dilayaan, dhacayaan, kufsanayaan, barakicinayaan, ciqaabayaan ciqaab aad u daran. Taasina waxa ay banaanka soo dhigaysaa in ciidamada lasoo tababaray ee kale ah ciidamada Haramcad, Duufaan, Gorgor, ciidamada booliiska iyo militariga intooda badan ay yihiin ciidamo dhaqankooda u yahay sidii Burcad oo kale. Xogaha rasmiga ah ee aan ka helayno mas-uuliyiin si dhow ula socda ciidamada kala duwan ee shaqeynaya 5 sano ee uu dalka madaxweynaha ka ahaa Dhuuhani ina Farmaajo ayaa maskaxahaan si qaldan loo soo geliyay nacayb u gaar ah bulshada degta Muqdisho agagaarkeeda, waxaana looga dhigay inay bahal yihiin, sidaasi darteedna inay dilaan intii aysan dilin ayaga askarta ah, waana sababta keenaysa in askariga uu hore ka toogto qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada nidaamka faasidka ah ee ina Farmaajo, gaar ahaan Muqdisho agagaarkeeda. Xog wareysiyadan ayaa waxaa la yeeshay mas-uuliyiin isxilqaamay muddo badanna baaritaan ku haysay si dhow noola socda dhaqan xumada baahsan oo ay ku kacayaan ciidamada kala duwan. Dhallinyaradan ka mid ah ciidamada aan kor ku soo sheegnay waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxdooda ay amar ku siiyeen inay dilaan, xiraan, dhacaan, kufsadaan cid walba amarkooda diida, waxayna si cad ugu caddeeyeen dhallinyarada ciidamada loo qoray inuusan jirin sharci qaban kara iyo dembi lagu soo oogi kara inta uu dalka madaxweynaha ka yahay keligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar dhallinyaradu ay sii hadlayeen ayaa waxa ay sheegeen in beegsigooda ama taargetkooda koowaad uu yahay 1, weerarista siyaasiyiinta mucaaradka ay ka soo horjeeda dowladdu uu hogaamiye dhagar qaba ina Farmaajo, 2, ka hortagista mudaaharaadyada ay dhigayaan shacabka Soomaaliyeed ee lagu soo horjeeda dowladdu hogaamiye keligii taliya ina Farmaajo, waxaana amar buuxa ku qabnaa inaan ku toogano meeshii aan ku aragno, 3, inaan amar buuxa ku qabna beegsiga wariyaasha aan ku shaqaynin amarada ka soo baxa fila Soomaaliya, waxaana si xadna loogu sheegay haddii aanaa ciidamada Haramcad, Duufaan, Gorgor iyo booliiskaba inaan dili karno, jirdilna aan ku samayn karno, qalabkoodana aan ka qaadan karno wariyaasha mucaaradka ku ah fila Soomaaliya. Waxaa kaloo aan amar ku qabnaa inaanay sawiri iyo muqaalaba ka qaadan karin wariyaasha mucaaradka meelaha ay wax ka dhacaan oo ay gacanta ku haysay dowladdu uu hogaamiye madaxweynihii hore keligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4, waxaan amar ku qabnaa inaan dhici karno suuqyada ku yaala Muqdisho agagaarkeeda haddii loo baahdo, sababtan waa ganacsatada suuqyadaasi ku ganacsata waxay gacan saar buuxa la leeyihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. 5, waxaan amar buuxa ku qabnaa inaan dhigan karno jidkooyooyin, lacagna aan ka qaadan karno jidadka haddii loo baahdo, ciddii amarkeena jibisana inaan dili karno, waana u fasaxanahay wax diidayana ma jiro. 6, wax walba aan sameynay ee noo suurtagelin kara in ayna maqlaan shacabka xoogii cabsida wax ku maqlay ee ku sugan deegaanada ay dowladda maamusho, gaar ahaan Muqdisho agagaarkeeda, wax dambi ah nagama soo gaarayaan, wixii aan ugu jawaabna dil iyo dhaawacba kuwa nabadiidka ah. 7, ciidamada mamnuuc kama ahan isticmaalka daroogada iyo maandooriyaasha. Ciidamadan waxaa loo fududeeyaa helitaanka maandooriyaasha, dhaqaalaha ku baxana waxaa bixisa dowladda federaalka Soomaaliya. 8, dalacaada saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, 5 sano ugu dambeysa waxaa lagu dalacayay fulinta amarada madaxda qaranka sax iyo qaladba ee ugu horreeyay madaxweynihii hore keligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la gudoomiyihiisa Fahad Yasiin Xaaji Daahir, waxaana lagu dalacayay fulinta weerarada mucaaradka, dilalka qorshaysan ee laga fuliyay shaqsiyaadka dowladiidka, iyo fulinta amarada laga bixiyay howlaha laga soo fuliyay maamul goboleedyada dalka nooc walba oo ay yihiin shar iyo qeyr intaba. 9, askartii fulisay amarada saraakiisha ka sareysa
wax walba ay sameeyaan sax iyo qalad looma qabsan karo, dambina kuma mutaysan karaan, maxkamadna lama soo taagi karo. Askarigii fuliyo howlgallo ugu yimaada hanjabaadyo cabsigelin waxaa si degdeg ah looga saaraa dalka iyadoo loo dhoofiyo meelo ammaan ah, waxaana la siiyaa dhaqaalihii uu ku noolaan lahaa intuu u joogo meeshaasi uu tagay. Intaasi ayaana kusoo koobaynaa xogta ay soo diyaariyeen mas-uuliyiinta waqtiga badan ku bixisay si ay ummadda Soomaaliyeed ula socodsiin lahaayeen dhaqan xumada laga dhexlay 5 sano ee uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Kaligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oraana loo yiri wixii una baday waxaa ka daran wixii una baray. Tixgelin dhacdadii foosha xumeed ee dhawaan ka dhacday 16-kii bishan Febraayo 2022-ka loona geystay wariyaashii soo duubay qaraxyadii habeenka ka hor ka dhacay degmada Dharkeenle iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Banaadir iyo agagaarkeeda, waxay daaha ka rogaysaa inaysan askarta haramcad ee ciqaabaysa wariyaasha aysan dambi buu arkin oo ay weliba aaminsan yihiin ciqaabtaasi iyo bahdilaadda ay ku sameynayaan wariyaasha in ay ku helayaan dalacsiin degdeg ah iyo awaalmarina lacageed, waana wax soo socday 5 sano ee uu dalka soo xukumayay dhowaana ina Farmaajo. madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorshe cusub oo ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagren. Saciid Dani iyo Axmed Madoobe ayaa u arkin Laftagren uu yahay nin ku xiran filla Soomaaliya islamarkaana aysan macquul ahayn inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya, maadaama Farmaajo iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagren ay ka shaqeynayaan xilligani in guddoomiyaha baarlamaanka soo socda uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaana lacag weliba ku bixi karta arrinkaasna uu bixinayo madaxweynaha mudaxiladkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo la qorsheynayo in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qayb uga noqdo xildhibaanada baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulamo uu horey ula qaatay Cabdicasiis Laftagren waxa uu ballanqaaday inuu ku garab siin doono sidii uu noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka soo socda. Labada hoggaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda waxay wadaan qorshe gabi ahaanba meesha ay uga saarayaan Cabdicasiis Laftagren, isla markaana qof kale booskaasi ay ugu raadinayaan uu ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama Laftagren ay u arkaan nin ku xiran madaxtooyada Soomaaliya. madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagren oo dhammaan doorashadii ka dhacday deegaanada maamulkaasi uu ka arimiye ka reebay dadkii loo arkayay inay la tartami karaan ayaa aaminsan inuu ku soo bixi karo tartanka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya. dawadeel waxaa daawanaysaan warka sirta meediya qabiyisii hore. markan haddii aynu eegno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarisa gobihii ay degi lahaayeen xildhibaanada cusub ee ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. xildhibaanadan ayaa kuwa si dhow ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagren iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. qorshaha loogu diyaarinayo xildhibaanadan hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid laga leeyahay dana gaar ah. danta ugu weyn ee xildhibaanadan ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markii ay soo garan magaalada Muqdisho loogu diyaarinayo goobihii ay degi lahaayeen ayaa waxaa ka mid ah in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay siiyaan codkooda markii la gudagalo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan la kulmin inta ay Muqdisho ku sugan yihiin xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka. warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in si gaara dhaqdhaqaaqooda loola socon doono maadaama kaamirooyin ay ku xiran yihiin hoteelada la dejinayo xildhibaanadan ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. warar hoose aan helnay waxay sheegayaan in si gaara dhaqdhaqaaqooda loola socon doono xildhibaanadan maadaama kaamirooyin lagu xiray hoteelada la dejinayo, isla markaana dhowaan lagu wado markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho munaasabad casho sharafa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu ugu sameeyo xafiiskiisa, sidoo kalena qarashaad badan oo aan macquul ahayn si hordhac u siisiyo sida wararka aynu ku helayno. gudahan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeerayaa warkeed ka daawanaysan jurnalka Sirta Media. tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.